markaanu qandho handaraab ma noqon karo arrinka qufulkii handaraabka laakiin si khaldan baa loo tarjumay. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland oo hoggaaminayo wasiirka maaliyadda Dr. Saacad Cali Shire ayaa kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Soomaaliland. Kulankani markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland, waxaana uu ka xog waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen guddidaasi. Saaka, waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka. Kulankaas wuxuu qayb ka yahay amba ka ahaa geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda 2023-ka. Nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ayaa waxaanu farayaa inaanu xog la qaybsanno baarlamaanka xilligan oo kale, aanu kaga hadlayno xaaladda dhaqaale, halkay marayso iyo xaggay u socoto iyo saameynta miisaaniyadda ku yeelan karo. Marka waxaa kulan aad u wanaagsan buu ahaa, si fiican oo noogu qabsoomay arrinka qufulkii handaraafka, laakiin si khaldan baa loo tarjumay. Annagu wasaarad ahaan waxaanu maamulaa miisaaniyad. Miisaaniyadda shilinka kastoo ku jira wuu suntan yahay. Meela wuu ka yimaadaa, meela wuu gala, kama weecin karaa anugu, kamana hayn karo. Marka anu qandho handaraab ma noqon karo, laakiin miisaaniyaddan ku ilaalinaya dabcan de si loogu talagalay inuu baxdo maasinta. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.